السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هالكني هو الدنيا ذا توانفو واد كلا سعودان ورد كي ودن بي عالم كي يصو مالي ذا انتب وحان هالكني دين كسو قد بين دونا قضب بديه ودن بي حالة ده ودن كيتوبيا قضب بدا عن كسو قادان دونانا وحاكم ذا دولو دا فدرال كي ودن كيتوبيا كدب كوران كي قرها مانك يو دمدي قرب استاغي وحا اي مهد علين وجيدين ايسا ودمدي قرب استاغي رزول زارها يو رزول زاركو حيجينكا أنا وزير كريمي هدي بدع أنا خد كتلفون كمر والبا وضم هذا سكو عيار دور ودن أي وجمع هذا عليا وحين وضم هذا سيشا جن مركلته هنا يتوبي جرب تاعي هن كدي مركة أي حالة الدقيقة ندو دعمه وضم هذا ذا كجر تاعي جو ورمان رزول زارها إيو وزير كحجين كأمر رزول زار كحجين ك ودن ك يتوبي قلب هذا أنسو قاضن دونه وحكلته كم يداري ما له حريرة دجال ده دكان كصومالي ده كسعودة جارهان جبل كسيتي oo magaalada garbeec ciise ee dagaal culu subaxansa ka ama maanta ka socda waxa kale to kamid noqon doono qodobada aan halkan idin ku soo gudbin doono ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia kulanka Afrika iyo wadamada G7 loo yaqaano ayuu iyadana ka qayb galay waxaad moodaa in diblomaasiyadda Ethiopia maalmahan wax badan iska bedeleen oo dib u soo noqosho jirto qodobadaas iyo kuwa kale to ayaan halkan daaqadaha soo socda dunida 24 idiin faafahin doonta halkan aad ku maqli doontaan waa 29ka bisha 8aad sanadkuna waa 2021ka ku soo dhawaada marka la to muqaal kale to la xireera arimahaasi aan ku bilowne ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu khadka taleefanka kula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia Mohammed bin Salman kulankana labada dhinac dhaxmaray intii uu socday Ameerika dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Saudi Arabia ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxa uu uga waramay xaaladda guud ee waddankiisa iyo waliba sida ay u garab taagan tahay dawladda Saudiiga waddankiisa waxa uu sidoo kale ta dhaxal sugu sheegay in mar walba Ethiopia uu rajaynayo guul barwaaqo iyo barare ay ku noolooto dadkeeda iyo deegaankeedu waxa uu sheegay in dawladda Saudiigu ay garab taagan tahay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa dhankiisa uga mahad celiyay dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia Mohammed bin Salman in ay garab istaagaasi dawladdiisu u fidiso ama dawladda Saudiigu ay garab istaagaasi u fidiso waxa kale oo dhinacyadan ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee dhinacyadaas u dhaxeeya oo Mohammed bin Salman uu sheegay in Abiy Ahmed ku garab istaagayo in xaaladda waddankiisu ay degto waxa kale oo ra'iisul wasaaruhu uga waramay Abiy ee ninka la yiraahdo dhaxal sugaha boqortooyada Mohammed bin Salman in xaaladda waddankiisa ka jirta ay tahay koox falaaga oo shuruucdi dalka ku tumanaysa argagixisana iyo dawladdi iyo dadka Ethiopia oo ishaya ayna doonayaan cod kasto inay ku garabsiiso arrimahaasi la xiriira dagaalka lagu jiro kooxda TPLF waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddanka Ethiopia Demeke Mekonnen ayaa dhankiisa waxa uu khadka taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya sida ay baahisay wakaaladda wararka ee waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka Ethiopia arrimaha xanuunka corona oo maalmihii la soo dhaafay Ethiopia laga sheegay kaysas hor leh oo soo badanaya Hindiyana ay tahay wadamada ugu khibrada badan dhinacaasi marka la fiiriyo maadaama oo dadka ugu badan iyo waliba ee xanuunada ugu badan waddankeeda wadamadii uu soo ritay iyo dhimashada ugu badan intaba ay waddankeedu ahayd mudana ay la daara dhacaysay xaaladda halkaasi ka jirta waxa kale oo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka uga mahad celiyay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya garab istaagii kulankii golaha amniga ee dawladda Hindiya u sameysay dawladda Ethiopia waxa uu sheegay in uu uga mahad celinayo in dawladda Ethiopia ay ku garab istaagaan dagaalka ay kula jirto kooxda falaagada ee TPLF waxa kale oo uu sheegay in ay lama ilaawaa noqon doonto talaabada ay dawladda Hindiya qaaday ee la xariirtay go'aankaasi ay gaartay ee ku saabsanaa arrimaha dagaalka iyo waliba sidoo kale in Ethiopia aan la faragelin arrimaheeda gudaha
رئيس الوزراء هاي وزير كاريبها دبادة اللبض بوحي خات كتلافن ككلها دلنا وضمضة كلاته يجون السداس وكلاته جرب استاجي وودن كروش كم دي هاي شينو كم دي هاي وضمضة كلاته وحين دمان توت دم بالك لدوان وهم بليا يم هذا علينا أمريان سفارة هوضع يكوا يجو خات كتلافن كسيتو سه وقال حريران سه وقام هذا عليان أريمها سي أرنتني وحي من يسا يدو معلمه لصورة في بدينا عدو بلماسية ده لشيغي إن إسبدل وينجرو حالة ده قودة ودن كإثوبيا مركة لفيريو أرماها لحري رد دقال ده كسوح ده وقويق ودن إيا مركي هورة تسيدي لو دلي عين يلونا عن بارين يدولة ده فضرال كيهو قامية رد الزارة أبي أحمد إن إسبدل وين معلمه لصورة في أي جران إسبدل ده سيه وحيابها كيانا يددك ويكوك العركتي دوينيهن لكن رد الزارة أبي أحمد وحاو شيغي إن أي حالة ودن كيسا إسبدل وين كم وقضى مركي لفريدين عاسيد وبلماسي دا سيدو قلاتو وحاوليه ودن كيثوبيا كسعودا كلمدا لحريرة دي رجلين تا عيدا مدا ميلاتريغا حرون تا عيدا مدا لغو تا وبره يرسو إيه ودن كيثوبيا وحا كسعودا هاول قلو إيه هاولو آد وين ولحريرة ciidamada wadanka Ethiopia iyo tababarada saraakiil iyo masuuliyiin ka tirsan ciidamada ayaa halkaas kulamo kala duwan oo ciidamo cusub oo halkaas lagu soo saarayo ay fanaaniinta wadanka Ethiopia uga qayb galeen iyaguna dhinacooda ka qayb galay waxaan halkaas lagu soo gabagabeeyay kulan ballaarna oo ciidamada lagu dhirigelinayay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen difaaca wadanka Ethiopia iyo dawladda tababaradan kala duwan ee ciidamadaasi ay ku wado waxa kale oo halkaas masuuliyiinta ka hadlay sheegan إنه باهية إذا مدن حسوب إلا صوصار أيو إنا إثوبيا كدفاع عن عدو وقودها إيا دبدا إنتب هل كاسنا وحاكا سعودها والقلوة وين ودولة فضر هل كإثوبيا يدون سينا إسبدل وين كاسم إسو لنا إذا مدن مركا لفيريا حالة قود إيو سيدا أي وليبا حالة تاي ودورك كالاتوه إلا حريرا رما سيو حاكم إذا رما دي رجالين تا إذا مدو وحاكا سعودان ميرا كالدوان جيجيغا ساكا كولان أرضا إيا كدعي كاسي أو لغو دي رجالة ciidamada militaryga wadanka Ethiopia magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay kulamo kale oo ay maayarka magaaladaasi soo qaban qaabiseen ka soo qayb galeen qaar ka mid ah shacabka deegaanada Tigray ka soo jeeday magaalada Addis Ababa ku sugan kuwaas oo si weyn warbaahinta uga cambaareeyay kooxda GPLF ee dagaalka kula jirta dawladda federaalka waxayna sheegeen in deegaanadooda gargaar bini'aadamtinimo in la gaarsiiyo ayuu ka soo horjeedaan cadawga koobaad ee dadka Tigray ay leeyihiin ay iyaga yihiin waxa sheeganayaan inay u dagaalamayaan dadka deegaanada Tigray ku sugan laakiin waxa sheeganay dhibaato badan dhalsiyeen arintani waxay u muuqataa mid dawladda federaalka ay taageero kaga raadinayso ayna doonayso inay ku kala qaybiso kooxda GPLF oo iyadu intooda ama dad badan ay qabaan ama ba ha aamusan ama ha hadlaan ama xagga ha joogan iyo deegaanadooda ama xagga Ethiopia kale ama dibadda ha joogan ilkaabees hoosta ka xariirsan oo waa isla wada jiraan laakiin dadkani waxay muujiyeen in ay kooxda GPLF dhibaatooyin waaweyn dadkooda u geysatay ayna yihiin arxan laawayaal aan ka naxaynin xaaladda guud waxay ku soo hadlaysaa tan iyada oo 24 saac ay la soo dhaafay ee barta ay ku leeyihiin warbaahinta ama dhinaca Facebook gaar ahaan ee Tigray Media Network aysan hal mar live ka bixin waxaana halkaas lagu soo bandhigay kulamo dhinaca dibadda wadamada dibadda ee dadka ku sugan deegaanada Tigray way soo bandhigayeen oo ay kaga hadlayeen xaaladda deegaanadooda heeso dhirigelin gubaabo iyo in ay Tigray u gacmaha isqabsadaan iyo waxaaba kale oo ayaa lagu soo bandhigay muqaaladaas ay halkaas ku soo bandhigeen ama ay uga hadlayeen waan ugu dambeyntiina waxaan aadeynaa dhinaca Aasiya deegaanka Soomaalida waxaana jira dagaalo ka socda garbaciisa oo si weyn hadda halkaas uga socda kulankaasi amaba dagaalkaasi waxa uu ahaa mid maalmihii u dambeeyay ba sida aan barnaamijkii kan ku riyeedin ku sheegnay la qaabeyn haye lana qorsheynay in ka soo xiisadu shalay daraad badagelay hadana hubur ursashada iyo qaabeynta dagaalkani waa ay socotay waxaana saaka socda dagaal garbaciisa lagu xoreynayo ciidamada deegaanka ay wadaana si looga bixiyo halkaasi malaysiyaadka canfarta ay ku soo duulay deegaankaasi amaba weerarka hore ugu soo qaaday bishii horena halkaasi qabsaday dagaalkan ayaa waxay wararku sheegayaan inuu yahay mid aan loo kala harin waxayna sheegayaan in gacanta sare ay ciidamada deegaanku leeyihiin maadaama oo ay maalmihii la soo dhaafay qorsheeyeen ayna hareereeyeen gabi ahaanba magaalada Garbaciisa iyo dhufaysyadii ay halkaasi ka qorteen malaysiyaadka canfarta
مجران ورر مدح بنان او هالكاسي كسو بحيا لكن ورر كاسي او ورباهين تقار لوسو دوسي ايا شيغا يعني انو هالكاسي دقال اد او علوسو كسو دو لنا عوقويغا هديان فيرنا دقالة دي ولي الكود ايا كاسي سوقدان دقالو مدشان مال موضة سوقدي او ان لوكلا نسانين ايا دين عياد قولة كالا شيغان ايا دورة فدرال كيثو بيه قولة ايا شيغان ايسا سيدو كلاتو تقرأيك ايا شيغان اي مغالو ينهور للاو ريغان اينا ديب اسو عليان عيدا مدي هو انتا دقال كاكوسو قاضي دوريينا انا قبصدان ديغانا كاترسان قبل كا ام حارادا او هريكي بيالاف ايو لوريكتا وحايسا شاگان انا ايو وليقا عندرول كاسكوها يان اينا قولوا ووين هالكاسكا قارين قار كبيدا ساراكيش ملاتريقا ورباهين تاودان كايثوبيا يطان ديغان كا ام حارادا الله اللي وحايسا شاگان ان اي وحبك مجران تاي اريماسي ايو قولاسي اي قولاسي شاگان ايان تاني اكولان تدام بي وابادا دوريدا 24 لسيدا سينا بيتكالي.